fadhigii 120aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shirgudoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi kuna wehelinayey madaxweynaha ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici isla markaana munaasabadda xuska 18ka May awgeed looga soo horumariyey waqtigii la qaban jiray ayaa lagu lafaguray gobolnimada Gabeley iyo kor u qaadida darajooyinka degmooyinka dalka qaar ka mid ah. ugu horeyn golaha wasiirada Soomaaliland wuxuu warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay wasiirka amuuraha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee qaranka diyaargarowga xuska sanad guurada 30aad ee maalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May iyo xaaladda guud ee mandaqada amniga geeska Afrika. sidoo kale wuxuu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Raabi Cabdi Maxamed oo golaha u akhriyey warbixinihii ay soo diyaariyeen guddidii loo xilsaaray shirkan shirkii ka horreeyey siday xal waara uga gaari lahaayeen xakamaynta shilalka gaadiidka ee dalka ku soo badanaya, waxaana lagu soo xoojiyey guddi horleh oo xubno cusub ah oo shirkan shirka xiga golahu ansixinayo go-aamada ay hor keenaan guddidani. dhanka kale, golaha wasiirada ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa la hor keenay soo jeedinta gobolnimada Gabeley iyo kor u qaadida darajooyinka degmooyinka Caynaba, Bakii, Sheekh iyo Baligubadle oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana golaha soo jeedintan loo gudbiyey golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland si ay waajibaadkooda qaran uga gutaan gobolnimada Gabeley iyo kor u qaadida darajo beddelka degmooyinka Caynaba, Bakii, Sheekh iyo Baligubadle. sidoo kale golahu waxuu wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey inay soo gudbiyaan dhammaanba gobollada iyo degmooyinka kale ee buuxiyey shuruudaha qiimeynta ee ku xusan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer nambar 32/2019 soona sameyso wasaaradda arrimaha guduhu si loogu gudbiyo golaha wakiilada iyo golaha guurtido iyaguna ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.